راديو كولومبيا مانتا وحاو دبال دقيا سند قوردي سيديدادي كسور مركي لاساسي هدي لهي دمانا وحان ولي كجرنا دادالكي ان بلشادة سوماليا دي واه ديغيني وحان لان هي هيكسي يوم مستقبل فوقو ان دوني انو ان هاوشي نور باهيني داي نقطو ميد بلشادة سوماليا داي ادو كالسون يهين لو وچي علي هاي سلامركانا اي كهلان دمان با ديغي داي باهن يهين راديو كولومبيا استاقو او سيدو كرانا كاشان ايا qaybaha kale ee shabakadu ay ka kooban tahay waxaan dadaal badan ugu jirnaa hadii la haydmo in bulshada Soomaaliyeed mar walba qanacadooda aan ka shaqeyno hiigsigeena sanadaha soo socda ayna waxa uu yahay inaan ballaarino baaxadda aan bulshada Soomaaliyeed ugu adeegno iyo tirada dadka aan u adeegna inta ay leeyihiin waxaan marba marka ka dambeysa sameyn doonaa hadii la haydmo nidaam horle oo sahli kara in adeegyadeenu ay gaaraan bulsho horle marka kuwii hore ee nagu tixnaa iyaga qudhooda waxaan u suurto gelin doonaa in hanaanka ay nooga helaan wararka barnaamijyada madadaalada iyo waxbaristaba inay noqdaan kuwo ka casrisan kuwii hore editionka aan ku shaqeyno oo markii hore ahaa website iyo mataqaana FM ayaan hadda waxaan doonaynaa inaan intaa ka horumarino oo aan gaarsiino warbaahinta bulshada oo aan gaarsiino muuqaal hadda u beddelno waxay joogtaa waqti dunidu warbaahintii kaalinteedii ay aad u laba jabaarantay marka aad eegtana waxa aad dunidu ay noqotay mid tiknoolojiyad ay ku dhexmilatay marka inagoo la qabsanayna dunida tiknoolojiyadda ayaan doonaynaa in ay sii jirto kaalinta bulshada Soomaaliyeed aan ku leenahay iyo doorka aan ugu jirno dhagaha dadweynaha waxaan haddii la haydmana dadkana aaminay eena dhageystay markasta aan ugu shaqayn doonaa si dhexdhexaada si cadaalad ay ku jirto si hufnaan leh iyo si aan eex lahayn dhammaan dhinacyada sheekooyinku ay quseeyaanna markasta waxaan isku dayi doonaa inaan noqono cidda u dhaxaysa ee raadiyo kulmiya markasta meesha maanta uu taagan yahay iyo sanad guurada sideedaad aan u dabaaldegayno sida dadku ay noo aaminsan yihiin si ka badan iyo si ka baxad weyn inay noo aaminaan haddii la haydmo hiigsigeennu waxa uu yahay inaan qancinno dhagaha dadweynaha nagu xiran iyo inaan gaarno dhaga hor leh oo aan ku qancin karno inayna aaminaan.